ninka madaxweynaha gobolkaas marka xukuma familkiisa gabar ay inay dhashay gabar ay inuu qabo ama markay u yartay uu fog yahay abti loo yahay ama ayeydiisa ay tahay qabiilka madaxweynaha saas lagu soo xulaa waardiyaashooda iyo kuwa albaabada u jooga iyo kuwa kushiinka ugu jiray soo xulaan in badan shacabka waa la adoonsadaa maamul goboleedyada qaarkood shacabka waa la adoonsadaa runta idii sheegaya in laga gudbaan rabnaa in hore loo maraan rabnaa in qof iyo cod lagu kala baxaan rabnaa 24 sano meeshan la fadhiyo in laga gudbaan rabnaa madaxweyne in la yidhaahdo rabaa 7 madaxweyne 8 madaxweyne fanaka cuudu billaah arrintaa gobolka banaadir maan rabnaa inay jebiso dadka ugu badan gobolkan banaadir ay degan yihiin waxaan rabnaa dhaqankan inaan bedelno golayaashii kale waxaa laga la'yahay war annagaa bulshada ku dhex jirneenna dhagaystanka la'naa ceebtaasna waa leeyihiin nimankii hogaami kooxeedyada ayaa kursiga ku fadhiya ama rabay ama ku fadhin jiray maxay rabaan ma taqaanaa maamul goboleed inaan la dhihin sheega waxay rabaan dowlad goboleed bay rabaan dowlad in la yidhaahdo dowladda dowladda federaalka xubnaha kooxdiinan bulshada rayidka ah dowladnimo ma rabtaan buu yidhi sababta waa maxay ninkan tabakaayadiisu iska gadanayay ninka maamul goboleedkaas joogo seedigiis waaye waa la soo magacaabay kursigaa la soo siiyey jaakadna suuqay taalla waa loo soo geliyey bahashan carta la dhahayaba bulshadan rayidka iyo aqoon-yahanadan iyo gabdhahan iyo odayaashan iyo macalimiintan iyo ganacsatadan iyo kaaba qabiiladan iyo ugaasidan inay inta carta aadeen bulshada rayidka uu eedaynayaba dowladda iyo kursiga uu ku fadhiyana annaga keennimo ogaba biseel ma jiro marka dowladda biseelkeeda inta la gaarayo ma dhowa laakiin dulqaadayrta inaan kula shaqayno laakiin annaga kama aamusan oo u sheegnay waxaan ku nidhi kursigan aada ku fadhida dowladda bulshada rayidkaa keentay xilka markuu kaa dhammaadana ama ganacsi aad u soo noqon doonta ama macalin aad noqona ama meel baad aaday bulshada rayidkaad ku soo noqon doontaa ku talagal qof walooba oo xil haya markuu kursiga ka soo dhaco bulshada rayidka u soo noqon doonaa intaa markaan ka gudbo arrinta kaleoo bishaarada idii sheegaya waxa waaye anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii shirkii carta iyo wixii laga soo maray hadda inta kagama sheekaynaayo laakiin markaan dhisaynay oo 4.5 lagu heshiinayay dowladdii carta aan ka keenno u horreysay kulligiin inta badan waa joogteen inta dhallinyarada marka laga reebo magaca aan u bixinay dowladda koowaad maxay ahayd oon carta ka keennay magaceeda sheega dowladda kumeel gaarka ah TNG baa lii jiri soo saas maahayn kumeel gaarka maxaan ula soconnay ma taqaanin maxaan ula jeednay war waa isdilnay horta aan heshiinno 4 sano ama 5 sano u horeysa dowlad kumeel gaar ah aan samaysanno oo inoo gogol xaarta oo inoo gudbisa one person one vote hal qof iyo hal cod in loo gudbisa aan ku heshiinay magacaabistii oo nin walba la soo magacaabayay ayay ku bulaaleen u bogeen dadkii xilalka qabtay saan u sugaynay in loo gudbo qof iyo cod oo dowladda kumeel gaarka halka ay ku dhammaatay aan u sugaynay halkii bay fariisteen ilaa maantay socdaan annagu bulshada rayidka ah marka baaqeen wuxuu yahay nama qabato 24 saac hal nin oo meel fadhiya oo muxuu ahay maamul goboleed madax ka ah oo u dhaqmaaya qaabka hogaamiye kooxeed waana caddaynayaaye dad uu soo qorqortay inay qarankan 24 sano xukumaan aad baa uga xunnahay mana yeelayno mana socon doonto gobolka banaadir waa furaynaa albaabkan waa furaynaa haddaan furno maxaa jira dowladaha horumaray caalamka inaan ku dayanaan rabaa annagu waxa aan raacayn waxa siduu caalamka u dhaqmay inaan u dhaqanaan rabnaa waa ku raagnay bahashaan magacaabista ah oo ninka weliba waxaan rabaa inaan idii sheego cilladda ay leedahay 2 maamul goboleed oo qabaa'ilkooda hubaysan yihiin waa ku mahadsan yihiin dadka ay soo doornaayeen looma yeeriyo idinkuna waa qiyaasi kartiin laakiin 3 maamul goboleed kale haddaan idiin sheegayaa nin kastoo baarlamaanka federaalka soo gudbaayay
أما سوق جلاي برلمان كقبل كاز معمول قبلات كسوق جلاي وحالك إيجا قبيل كورها هذا علّد علّد أيدي شيء نينك ماذا حوينه قبل كاس مركا حكومة فمل كيسة جبر عينه إيدا شيء جبر عينه وقبه أما مركا ويار تاي وفوق يهي أبتي لو يهي أما يهيدي سي تاي قبيل كماذا حوينه ساسا لغو صوحولا واردية شودة يكو البابة وجوغة يكو كشينكو كجري صوحولا نمبدن مركا هلكان وحاوغا مهد علنيا مركا قاركوت إن أود قبائل كويسو دي لترانتا وحكو في عانتا اللبادة معمول قبلاو دا الشيغة وقرن إيسانة داد لو ييريي أو ما منك مدحوينة وجيب كيس كلا سواب بحي لوما سواد دوران قبيل لده بيلا هو بيسان وانو كو مهد سنين أنك حرية داس إن لو قد بان ربنا شعبك والله أدون سرا معمول قبلاو دي تقاركو شعبك والله أدون سرا فرقتا إذي شيغة يا إن لغا قد بان ربنا إن هر الله مران ربنا إن قفي عضل هو كلا بحان ربنا أفر إلا باتن سنة ماشان لفردي إلا قد بان ربنا مركو حان ربنا أوكالي إناد أغاتان ماشان قضب وين با كجرو أول ربا إناد برارقتان كلمة ديد أنكو عد علنا يوحان لي مامو القبلات فدرال كينا مامو القبلات كل سنين لمن كهو قامي كوحي هديد آية كرسيكو كفر ليا أما ربي أما كفر دين جري محي ربان متغانا مامو القبلات إنان لديهن شاكا وحي ربان دولة قبلات بيربان دولة إن ليرادو دولة فدرال كحبناكا طورهاكا هان معور ربا إن ليرادو مدحوين إن ليرادو ربا تدوبا مدحوين سديد مدحوين فنك عوذ بالله أرنتا قبل كبنادر ما ربنا إنا يجبي سودات كوكو بادن قبل كبنادر يتكيني وحرمنا دقن كان إنا بدلنو دقن كان دكا حددكا إي قبيلكا إي أبتقي إي ديك سايتكا اللوية هاي oo niman madaxweynaha familkiis meel baa u xirneen aan xil la siineynin waxa la rabaa inaan ka gudubno anagu marka bulshada rayidka ah waxaan mar walba sheegna amaanna wanaaga dawladda federaalka iyo maamulka gobolka banaadir iyo dawladaha kale ee qabtaan oo ay ka mid yihiin marxaati ka tihiin horumarka ay sameeyeen garsoorkeena iyo maxkamadeena marxaati ma ka tihiin mise ma ka idin هذا هو مسعب بن إيسان واكن هذه الوحلة بدلها حتى مسعب بن إيسان ورمح محكمة ذا قرصور ميس بدل ميس اسمه بدلين أمني قبل كبنادر ميس بدل ميس اسمه بدلين هذا ما ذا هنا ديري جلسان هل سعب وحفيز كله لقى مغلاه وقرا عدن حتى محديلا ما ذا هذا قبل كبنادر يلا تنك الدقمو قبل كبنادر iyo taliska ciidamada iyo amniga inta ka shaqeysay inta garsoorka ka shaqeysa horumarka la gaaray way ku mahadsan yihiin idaacad kastaan ka sheegna laakiin waxa kale oo anagu bulshada rayidka aqabnaa maadaama aan saldhig yinahay oo xilalkii aan hayn jirnay iyo dawladda intaan ka nimid aan bulshada rayidka gadaal ugu noqonay bullet proofyada kuma xirnina shacabka gudihiisa wax yaalaan ognahay inna la dhageystay mudan tahay meelaha dhaliisha ka jira inaan idin sheegnay mudan tahay dawladda federaalka golaha prime ministerka iyo golayaasheeda waxaan dhowr jeer ka codsanay bulshadaan rayidka qaybaheeda kala duwan iyo iyaga madal aan ku wada shirno oo aan dhegta wax ugu sheegno annagu idaacadaha kama barbagaami karno dawladdana ma cayn karno barkeed dawladdu waa dawladdeennii laakiin aan tala siinno sooma قف كهوس وحلوه وشيء جم حاليا بتاعنا سالح ميا سو سنة ما انت عن قف كلا دعائين وحي كخل دن ان هوس لوه وشيء سو سنة ما مركل لجر يا قبل كبنادر او مرر بدن نلشري او ما دحد يسني هل كان فرد كم هل سنين بلشة رأيت كم مرر بدن تلوين على وده عني مركل لجر يا قال يا شيء كلو حل قل لا يه ورا النجا بلشة كل حجرنين ندقيستن كلنا qaybtaasna waa leeyihiin waxaan ku soo koobayaa waan rabaa inaan kaga baxo ee guddoomiyihii ku-xigeenada iyo intiina odayaasha ugaasyada kalkii u dambeysay la dhahay golo deegaan baa la samaynayaa ee sanadkii hore lasoo bilaabay haddii kabaha loo gashado
bishii juun ee la soo dhaafay ballan qaadkii la sameeyay mihir galay ma la doortay goliyaalkii deegaanka ha imaya maxay u fashishay dawladduba diyaar uma aha meesha marka waxa nooga muuqdo arrimo ay mucaaradka idinkaga garheli doonaan oo ah muddo kororsigii farmaajo aan ka diidnay baa hoosta lagu wadaa bay leeyihiin maxaa jira juun waxay ahayd golayaasha deegaanka in la sameeyo waa lagu fashilmay waa baaqatay noofembar diseembar waxay ahayd in la doorto maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka xubnaheeda kor loo sii gudbay eed waa baaqatay waa hirgeli weysay hadda juunta soo socota 2025 iyo sanadkan 2025 aakhirkiisa golayaasha kala duwan aan ka wada shaqayno inaan fashilmin oo ballanqaadka uu sareeyo xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golayaasha kale iyo kulligood annagoo ayidayna aan ku mintidno madaxdana aan la qabsanno ballamadaas inay fusho oon biri lagu caayin aan ku arrintaasi ballan qaadaynaa inaan garab istaagno oo aan la xisaabtanno madaxda.